السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغيي واني مع عبد الله محمود waxaan ka tirsanaa akaadimiyatul iimaan waxaan halkaan ka akhrin doonaa gabay ku saabsan Falastiin iyo magaalada Qudus dhibaatada ka dhacayso qarniyadan adduunyada si baa loo qaldaayay qarax muuqatay doonayaan shacabku ku qarinteeda awalay si qaab daran caruur qasa ku laayeen Qudus tayni meeleeyeen hadana qusul halaga taago qarniyadii saxaabadii yuhuud qaqamay qabine qaybar bay xasuustaan sidii qoomka loo galay Khalid bin Walid baa qurtood qaaqasiin jiray qisadoodu waa caan nimanka Qudus dhacayaan waa qoom rusushii dhibay dhamaan qarniyadii hore qalad bay ku laayeen nabiyo qaadir soo diray quraanka loo xisay inay qaladka u dhasheen qansiir baaba lay dhiga barkood sidana loo qoray qaswadii Mareykanna kulay way isla qabaane qooxuma taraano wadaad muslimka qaxinayso ha u qaadan quwadan inay sii qatan doonto qusul aad ka furto Qudus marnama qeyl u noqon mayso qabriyaan ka doorana inaan Qudus ka sabirnaaye qibladayna hore waa halkii nabiga laga qaaday muslimow iskacma qabso kufaar way isu qaashadeen qowmiyad u kala go'a ka taga kulay waad ku qaldamteen qaadir baa quwad idin siine Qudus iyo Aqsa waa dhul aan marnaba quureenin Falastiin qaas uma laho muslimna ma qaybsamee Qudus aan u heelino haduu qalbi saxnu yaalo